السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أصحابتي دقالق دمانتين وإذن سلام ما شاء الله تبارك الله واكل دون أصحاب دقالق والله حنوصدي الحمد لله إلهي عافماتك هاي عافمات هنصي أنك أنت إسلام مول بقى جوجتين أصحابتي دقالق عافمات يا نبضك جوج إن شاء الله سايدين كسو دعي إذن كان يقصو دعي إن شاء الله بإذن الله كريم مركب حاواي و 5:30 in the morning أو سكول لآذا هدو إله إدمو marka qudaartani xaalan jarjarto firinjeerka gashte marka waxa hadda waa noo karinaya waxa waaye snackski raaca runtii ay ku aadi lahaayeen in iskuulka marka waa kaasa waxay ka cun karaan ay ka sii cunayaan wixii ay qaadanayaan waa u pakreena marka asxaabteeda sharafta leh waa kaasa xawaaji burbuuri xawaaji duub iyo filfil yar iyo waxa paprika huruud iyo waxa waaye toonta budada ah iyo waxa waaye xulbada suugada lagu darsado waxyaalaha cuntooyinka oo dhan lagu darsado basal iyo barbarooyin saddexdaas nooc iyo kabsar caleen iyo yaanyadaas marka iyo ukun iyo rooti waa insha Allah isla socod wanaagsan asxaabta qaaliga waa idin salaamin laagti share subscribe tana waa idinka xaqiina sa qurux badantiin comment u qurux badan insha Allah bismillah karim marka birtaan ku subsanana isla socod wanaagsan walaalahayga sharafta badan isku soo noqod wanaagsan imaam rijaal marka asxaabta qaaliga hadda saliidiyaan ku darsanaynaa yani birti way yar kululaatay insha Allah bismillah karim waana subax kowdhaha aadna looma hadli kare video badan oo hata ii save gareysan oo aan diyaarsaday maalintii u dambeysay Ramadaanka ma soo gelinin because si loo baxay oo la soo noqday waa la caajisay marka waa kaasa walaalahayga sharafta badan isla socod wanaagsan basashan hadda ku daraynaa marka walaalahayga sharafta badan cusbadiyaan ku daraya basasha marka cusbada lagu daray macnaha si fiican u qabanay moogta dhadhankeeda qatar uu noqonayaa ma sha Allah tabarakallah marka waa kaasa basasha hanoo yar guduudata hadda guduuday xoogaa noqotayba waa u jeediin ma sha Allah tabarakallah marka basasha waxa way badan tahay ma sha Allah laba xabo aad u weyn ee ahayd basasha badan dhadhankeeda fiican Soomahan asxaabta sharafta leh marka hadda yaanyadiyaan ku darayaa awaajiga ku daraya hadda burbuurki waa kii hor dhudhubku ahaa toonti waaye ما شاء الله تبارك الله بابريكي waaye huruudki ما شاء الله xulbad waa taasna filfisha marka kuma badinaayay ilmaha waa kulaalka aad marre filfish waa hadana marka asxaabta sharafta leh waa kaas intaas isku shiilna isla soo noqdo ilmaha waxa qabooba jiro moogta hadii aa wax oo qaleel iyo waxaan tamar lahayn aasiisid yani waxa qabowga ka dhaxbaxaayo xilli qabooba lagu jiraa Soomahan marka waa kaasa weli way noo shiilmaysaa ma sha Allah marka asxaabta qaaliga ah isku shiilmato waaye insha Allah bismillah karim ujeedin intaas dhanaankaas yar isku shiilma waa si caruurtu wax macaan u cuna wax yani ilmaha wax macaan hadii arkaan way cunaan si fiican laakiin wixii haduu qash yahay way kugu soo celinayaan la adeeg ku taala waad daadin laakiin wixii hadda u qatar ugu suubisid ma sha Allah tabarakallah si fiican ma sha Allah kaaga cunaan adigan dana kugu jirto ilmaha inay cunaan leeyo wax loo karinayaa Sooma muhiimada ugu weyn ba caruurta waayba
aniga saan qaba laakiin ya nin walba qof wax u kariyaa moogta ana caruurta igu muhiimsan maanta wax ii cunaan maalintaasaan farxaa maasha allah marka ukunta aan karinay waa taasaa 8 xabo waaye maasha allah caruurteeda badan yihiin sumahan maasha allah tabaaraka allah isla socod wanaag kabsar caleenta waaye marka hadda nusna waa reebe nusna waa kana barbarooniyaashu waaye marka cagaarkii guduudkii yeelowgii marka ku balaarmo hadda ukuntaan kusoo daraya markaas marka hadda ukunta marka hadda aan ku darayo 4 xabo waaye وأفر حبة بس أفرت أصعب مركة واكاسة ولا لهي شرفت بدن واكاسة أفرت كلنا واتاسة أفرت كلوا يعني ما فهمتي ولا ليه شرفت بدن أفرت كروة مركة اسم السعد وناكسن إن شاء الله كبسر علينتي هلي قدام بيسا وايا انت قدام بيسي ما شاء الله تبارك الله كبسر علينتي انت قدام بيسا قدر مركو هكاسا ولا ليه شرفت بدن يسلا صعد وناكسن ان شاء الله وحيرا نهر ودجينا مركو ان شاء الله وهكذا فريش يكون قاعدنا يعني المهم يعني الدكان انت وقد اللي هات كيك حنو ويق إنه يالا laga yaabo waa kaasa iyo haday waxaan ku qaataan ka war ilmahaada adaa qalbiga ka dageyso basama waa kaasa noor baxabadiisa xabad kala u kor saara bas warka dhan waaba dhan yahaybo marka saxankan weyn aan kor saara xooga saxanka weyn marka wax yar neebsado because weelka ay qaadanayaan isma weelasha iskuulada baaq waxa isma dhiishashka oo plastic cunto kulul kuma fiicno marka waa kaas ma sha Allah
cuni kasta intaan u saaraya. وهكذا أصحابتي ما شاء الله تبارك الله سما أركيسين ما شاء الله قراعة مركع عروض ثاني ديار قلت هاي هذا عبتان كودا وحر حرايا حلقة جارجة هذا سودو 6 على جاري ما شاء الله تبارك الله نقول عليه شرفت بدن كفائدة استوى عن إنه في عن تحل قوبها مع السلامة خير بدنا إذي رجينا إن شاء الله ساس إذا أوقيقاس لما قلين كروالكي وكلون marka waxa way neebsane afta neebsida xoogaa qawbin oo qandac ha dhab ugu siina meeshood waa kaasa ma salaamo insha Allah isku soo noqod wanaagsan laagti sharti comment kale idinka walaaleysa oo qurux badantiin insha Allah ma salaamo